kusoo dhawaada casharkeenii 38-aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharkan waxa ku baraneynaa akhrinta akhbaarta kuwa gudaha iyo kuwa kalaba, sida looga akhristo online-ka adoo tagaya wargeysyada aad u baahan tahay website-yadooda, markaana aad u akhrisato si digital ah. Internetkuna wuxuu noqday runtii waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta loo isticmaalo markii laga hadlayo digital world. Waxaa laga yaabaa inaad ku soo kortay in la akhriyo wargeys daabacan, majalad la soo daabacay. Akhristayaasha maanta jira badanaa waxay wax ka akhristaan online-ka, sida akhbaaraha iyo wixii adduunku soo kordhay. Wargeysyadu siday u badan yihiin iyo majaladuhuna maalmahan waxay leeyihiin daabacad ah online oo markaana oo qofkuna si bilaasha ku akhrisan karo. Waxaad helaysaa websaydyo badan oo ka hadlaya akhbaarta gudaha iyo akhbaar kale oo ku anfacaysa, sida akhbaarta caalamka oo kale. Marka websaydyadaas aan isla fiirino si aan u helno akhbaarta caalamka oo kale, ama haddaan rabno inaan helno kale cimiladu siday tahay, waxaan ku dhufanaynaa Google Chrome. Waxaan tagaynaa, haddaan u baahannahay inaan ogaano akhbaarta caalamka oo kale, waxaan leenahay kale Al Jazeera. Haddaan rabno midda carabiga inaan tagno, waxaan leenahay aljazeera.net. aljazeera.net waxay na tusee akhbaarta carabiga ah. Haddaan rabto inaad hesho akhbaarta ingiriiska ah, ay leedahay aljazeerana aljazeera.com. aad tagee akhbaarta qaybta ingiriiska ah kuu soo baxday. Marka hoosaad aadee akhbaarta qaybtii ku anfacda ayaad akhrinaysaa. Marka wuxuu leeyahay sidaa u jeedo, ma waxaa rabtaa inaad ogaato bariga dhexe, ma waxaa rabtaa inaad hesho documentaries la diyaariyey, ma waxaa rabtaa inaad ogaato ra'yiyo picture, ma rabtaa inaad hesho marka haddaad dhahdo akhbaar oo kale, ma waxaa rabtaa akhbaarta Afrika, midda Aasiya, midda Amerika, iyo midda Latin America, iyo midda Yurub, iyo akhbaaraha dhan. Marka midda Afrika hadaan aan hadlo kale, akhbaarta Afrika waa kana, wuxuu leeyahay akhbaarta Afrika waa kuwana, akhbaartaan oo kale hadaad danaynayso halkaa ku dhufo, marka waa akhrin kartaa. Marka waxay ku xiran tahay meesha aad rabto inaad tagto. Haddaan rabno kale hadda inaan tagno kale New York Times ama USA Today.com aan tagaynaa, wargeysna sidaana loo geli karaa. USA Today wargeysgiisa waa kana, wargeyskan waa USA Today. Hoosada aado, haddaan rabno kale inaan tagno meel kale, haddaan ahno www.thetimes.com, haddaan ahno wargeyska la yiraahdo The Times, haddaan ku dhufano The Times oo nageeyey, waa wargeys caalami ah. Wargeyskan aad tagee, waxalaal wax u baahan tahay ayaad raadine. Marka wargeys walba website uu leeyahay, wargeyskaa jeceshaa website-kiisa tag, markaas akhbaarta ka raadso. Haddaan rabo inaan ogaado kale cimilada, waxaan leeyahay BBC weather, aan leeyahay oo kale waa ku dhufanaa Google asagaaba ii raadinaaba. Haddaan ku dhufto kale BBC weather, wuxuu leeyahay cimiladu maanta waa intaas, waxaana jira sidaan bay noqonaysaa, koray u socotaa, hoosay u socotaa. Marka cimiladana sidaasaa lagu helaa. Haddaad rabto cimilada adduunka, waxaad tagaysaa weather.com haddaad tagto. Markaa kadib waxa uu ku tusaa meesha adduunka ka rabto. Haddaadan meeshaan ku dhufto kale oo yiraahdo haddaan rabo waxaan rabaa maabka itus adduunka xaggee ka rabta, hadduu yiraahdo waan raadi karaa, halkaanan ka raadina. Waxaan leeyahay waxaa itustaa oo kale, waxaan leeyahay cimilada Mogadisho itus oo kale, waxaan leeyahay Mogadisho banaadir Soomaaliya, Muqdisho itus oo kalean leeyahay, cimilada Muqdisho hadda itusaa, Muqdisho ku maqan yahay. Muqdisho cimiladeedu waa intaas, waa 27. Xaaradda Muqdisho maanta waa 27, xaaradda Londonna waa maanta 11. Marka meel alaal meeshaa ku qorto. Marka weather.com wuxuu aad ugu fiican yahay cimilada adduunka oo dhan ayuu yaqaanaa. Waddankaa joogto cimiladiisana waxaad ka ogaan kartaa wargeysyada gudaha, websaydyadooda inta tagto ayaad ka ogaan kartaa akhbaarta maanta.